سياسي عبد الله يا احمد عبد الله الدهب وكثر سنه حسبك معارض كوطني ايا كجوابي هذا لك سو يره خليبان سعيد المروبله ولا خيري سامي قيبسغا سعيد المروبله او كحدلي ان ارما سامي قيبسغا بيلها كحدلي رنتي ان وها ان قصل بدن انو حسبدانكو يري ان بيلها وي درجين ان ساقه وحد او غدبتا بيلها بارغا او دولبانتو او غوري وا صح دولبانته wuxuu mudan yahay in gacan weyn laga geysto een waxa uu tabayo laakiin wuxuu tabayo ma aha xukuumadan een oo Muuse Bihi iminka wasiirada ama saaso kale ma aha heshiis baa dulbahaanta la galay ki khaatumo iyo ki kale ay sheegeen Orbogas labada heshiisba waxay rabaan in si wanaagsan oo laga baaraan degay loo fuliyo taas ayaga wax gal u ah reerahi kale ee Soomaaliland oo dhan way qatan yihiin waxa weeye een Said Cilmi Roobla waxaan oran lahaa xildhibaanku een halka uu yiri dadka kale way dhargeen ha ka baqan madaxweena soco waxa weeye deew wuxuu ka waramay gurigiisa waxa yaalo ka waramay wuxuu ka waramay shaqada reerka ayuu ka waramay iyo sida iyagu u xukun yihiin oo maanta ay iyagu xagoodu ay ugu dhantahay oo ka waramay laakiin waxaan u sheegi lahaa in beelaha Soomaaliland oo dhan ay sugayaan oo ay xukuumadii la yihiin meel ay joogto iyo waxay wado intaba ay la yihiin marka waxaan leeyahay de wax leeyahay habartii duugeediyo daardeed roob ku helay darwaacay tiri waxa weeye xildhibaanka inuu yiraahdo maanta dadku u dhargeeyay madaxweynaha hor u soco waxa weeye waa laga filay halkan galbeedka tabasho badan ba jirta beesha awdal digta een bariga oo dhowr qaybooda tabashooyin badan ba jira waxa xukuumadu may gaarin intaba de xildhibaanku waxay ahayd inuu gaarsiisteedaba dowladnimadeenan todobaatan sano jirsatay waxyaalaha geliyay inay gaadho weyd heerkii laga rabay waxaa ka mid ah siyaasiyiin u fakaraya sidaa u fakaraya waxaan ognahay anigu hadda waxaan ilaahdaa injineer Saciid Cilmi baan ilaahdaa ragga siyaasadda noocana Soomaaliland aaminsan ee wada injineerku ka mid yahay waxaan leenahay in laga gudbaa fiican oo dadka loo gudbo oo dadka si siman iyo wax loogu qaybiyo kala qaybsanaanta iyo qabqabka dadka ku jira halku kaga jiro way cadahay intaana la baabiyo oo beelaha wax tabanaya bar ilaa galbeed ee la isdul taago baahidooda la isdul taago dhanka kale siyaasi Cabdillaah Adalkiisa uu sii wato wuxuu tilmaamay in jooyo gaar ah la wareegeen qaar ka mid ah shaqadii wasaaradaha isagoo ka hadlayna wuxuu yiri in NGO ga la yiraahdo Sonsaf uu gardaadinayo wasaaradda dhowra oo iyagu tahli kari waayay shaqadooda gaarkeed inay qabtaan wasaaradaha wasaarad weyn oo laga sugeeyay miisaaniyadda qaranka oo daraski miisaaniyadda qaranka 2018 oo la rabay iyadu inay iskeed u keento hawsha daraski miisaaniyadda dabadeedna dad sida de miisaaniyadaha la sameeyo gobolada ka yimi oo iyagu ah aqoonyahan ka waramaya baahida gobolada taala si loogu saleeyo miisaaniyadda waxaynu ogeyn in wasaaradaasi odoroskeedii insha Allah ay soo bandhigtay ay soo saf iyadu gardaadinaysay in oo aha mid NGO kulamaan yahay oo soo saf la yiraahdo runtii waxa la sugeeyay dowladnimada inuu ka sugeeynay wasaaradda iyada loo xil saaray arrimahan shaqada noocan ah inay iyadu ka baaran degto oo ay si wanaagsan oo ma taqaana ay ku jirto shaqo wanaag ay ugu baaran degto marka waxa muuqata Sonsaf ee wasaaraddii golayaasha iyo dastuurkana iyada ayaa gardaadinaysa maaldooda ogeedeen tii maaliyadan iyada gardaadinaysa waa xaalad inagu cusub waxaan halka ka muuqata institutionada qaranka ee la rabay inay iskood u bandhigaan ama u sukeenaan hawlaha qaranka ee laga sugeeyay inay garabsanayaan soo bandhigistooda siyaasadooda in ay garabsanayaan NGO-ga Sonsaf Leira oo soo ku milan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.